مدح دقاميدك عغاشة وحقردك وايلك هاوينك إيادان ليارادة ميدك ميدا بيلاها ديگا ديگ مدى مايدة قوبالك سناغا وكولان بلاران ما انتاكوية شهو تيل سناغي مغالا دا عيرقا بو ايا وحي قبي اهان بميشا كسارين إنا يتاقير سنيين حسبيغا إيقو سيدو كلينا بيين يي ورار بيشا سي لغا فافيه وكو ادنا إن بيشا سي حسبيغا كل ميا تاقير سنيهين وحينا تابدل كيدا شاعك قادين إن بيشا ني isla markaana ay taageero heliyohooba la garab taagan yihiin xisbigaasi iyagoo ka hadlaya arrimahaasi arrimo kale na waxa hadaladoodii kamid ahaa daalay chief aqalka gobolka salaaga ceer gaabo ee musaare waxa ka sheegaya in markii hore markii dambaba ahay xisbiga wadan dibay ka yaguna yahay umar mahmud ismaaciil dubbe waxa weeye alaku wadanaan waheen war hore mar dambaba beeshu waxay ku tashatay markay ku tashatay oo shirtay oo meday waxay raacday xisbiga wadani tala ahaan markay goosatay inay sidaas ay noqoto xisbigaas oo laba gama marmaan horena ay ugu jirtay laakiin maanta caalamka wax loo cadeynaya inay horena ugu jirtay haddana madmadow been laga sheegay beeshu afkan hafriisha ka rogay waxa la gooyay hafriishan iska rogayna beesha waxa lagu tilmaamay inay dhamaanteed ay ka tirsan tahay xisbiga la kulmiye kamana aanu tirsanin anagu waxaanu nahay xisbiga wadani xildhibaanka yaro ka sharaxan yahay marka waxaanu cadeynaynaa haddii aanu beesha nahay hore looga dhawaajiyey annaga aan sheegay inaanu ka tirsan nahay xisbiga la yiraahdo wadani dadka intii hadalkaasu gaadhay waxaan leenahay nabar xaq darro Allah idin ka dhigo hadalka aadan ba ku seexda oo ku soo toosa reerkuna sidaas ku midaysan yahay xisbiga wadani waxa la yiri dabkii baxay adab lagu qabsadaa meel sii dumaysa oo annagu maaha beeshayadu waxa weeyaan xisbiga wadani sidaasaanu halka cadeynaynaa haddii godob aan kaa galay tolkayga uu ku gees maray maanta aan ka gada baxay guushu waa wadaniye wayaan goolka dhalina cunayaayo mindiina ma haysto waxa aan la maqnayna hawsha aan garab taagno hantideenna aan diibno dhaqaalaha haddii aad tiin gobolka sanaag waa aragtaan musaare bari waa aragtaan inay yihiin oo sheegeen inay yihiin xisbiga wadani xisbiga wadanina maanta maanaan gelin waanu ahan ilaa iyo maalintii la aasaasay wareegno qolada yare laga fakaday habeenkii dhaweyto aadee meel ma tegin iyana waanu ballansannahay haddaanu ballansannahay shirka dambeeta aanu qabsanno waa arki doontaan inay fadhiyaan dhallinyartii beesha oo midaysan iyagoo caddaynaya in aanay wararka baxay ee ku tirikuteenta wax ka jira aanay jirin beeshuna ay hore iyo dibba u ahayd xisbiga wadani isla markaana ay weliba ahayd beelihii ugu dhidibada u taagay ee maal gashaday xisbiga wadani haddana waxaan leeyahay dadka halkan isugu yimi ee guurtida ah ee reer mayra waa badan yahay waxa wada weeye wadani markii horena ahayn haddana ah waxaan halkan ka cadaynayaa inaanu nahay xisbiga wadani waayo xisbiga wadani waa xisbigii dhalinyarada masiirka amba masaalaxada wadankuna wuxuu ku jiraa xisbiga wadani dadii haweenkii dhalinyaradii dumarkii dhammaan musaare bari waxaan halkan ka cadaynaynaa insha allah in aan nahay xisbiga wadani gabagabadiina kulankaasi waxaa soo afmeeray gudoomiyaha habar Yunis Bari Naasir Cali Jaamac Olaad oo dhankiisa sheegay in beeshaasi ku midaysan yihiin taageerada xisbiga wadani waxay taageeris iyo cadeyn beeshay cadeysay inay tahay xisbiga wadani anana saasaan ku taageersanay kula shaqeynaynaa ku eysadnahay inay xisbiga gaareen aan hir iyo goob la garab taaganahay maantana munaasabadda waxay in la cadeeyo beesha mowqifka ay taagantahay maadaama uu madmadow soo galay taasaan kula shaqeynaynaa ku eedsanahay oo ay guurtisa ay u cadeeyeen way inay xisbiga ka tirsan yihiin Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV magaalada Ceergaab.